بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لمن أصحابك حرجنا يوتيوب كا أخوان كرسي أولاني كدامي إن وحن كل شرنا إن ريدن لامبريس كا أخرين تروين كا إن وحن قادين أمان إن شاء الله بارتي غلبات من سنة خير غلبات إن هرو وحن أصو قادني إن ريدن لامبريس كا إن كوات طبانات إلا إبقالات سيدو كلا وحن صو قادني كون طبان كون إلا إبقال كون بركة كون وحا كوحيقو قيب لو يقان مليونيس أيا كوحيقو مالينيسكا waxaa la raaciyaa lix eber raacis malinka lix eberna waxa ka imaatay saddexdii boqoraadka ahayd iyo saddexdii kunka ahayd sababtu xisaabta saxda ah isugu xirantaa boqolka saddexda hore waa boqolaad saddexda ku xigtana waa kun saddexda kalena waa million saddexda kalena waa billion saddexda kale waa trillion qaabkaas markaas ay xisaabta isugu xigan marka saddexdan horena waxaa loo yaqaanaa boqolaad saddexdana waxaa loo yaqaanaa kun marka malinka waxaa raaci doonto lix eber raacis tirada koowaad waxaa loo yaqaanaa hal milyan waxaa loo yaqaanaa hal milyan sidoo kale tan kale waxaa loo yaqaanaa ten millions oo ah toban milyanaad waaye ten millions waa toban milyanaad hundred millionka waa kan waa hundred million marka haddii aan marka ku dabaqno qaybtii shalay aan soo qaadanay tusaale waxaan qoray tiradan ayaa la rabaa in la sheego tiradan ayaa la rabaa in lagu muujiyo in xisaab ahaan ama caadi loo aqriyo marka la aqrinayo marka mase lagu weydiiyo tiradan sheeg tiradana qaabkani u qoran tahay waxay isugu xirmaan saddex saddex isugu xirmaan saddexdan hore waa boqolaad saddexdanna waa kun saddexdanna waa milyan saddexdan boqolaadka haddii lasii furfuro inta shal waxaan kusoo sheegnay ama xiisada hore kusoo qaadanay inay tahay koowaad halkaas waxay ahayd koowaad waa tirada ugu koowaad ama ugu horeysa boqolaadka ah waxaa loo yaqaanaa koowaad sidoo kale tiradan ku xigta waxaa loo yaqaanaa tobanaad waxaa loo yaqaanaa tobanaad qaybta waxaa loo yaqaanaa tobanaad tiradan kalena waxaa loo yaqaanaa boqolaad tiradaas waxaa loo yaqaanaa boqolaad qaybtaasna waa boqolaad marka markaas qaabkan boqolaadkan kaga soo gudbo qaybta kale marka xigta ama saddexda kale waxay noqonaysaa kan waxaa loo yaqaanaa kun kan waxaa loo yaqaanaa kun kanna waxaa leedahay toban kun toban kun sidoo kale qaybtan kale waxaa loo yaqaanaa boqol kun boqol kun marka kunka aan dhameeyo kun waxaa ku xigo milyan aan ku xigto marka tiradan koowaad waxaa leedahay hal milyan mase waxaa dhihi kartaa milyan hal milyan mase waxaa dhihi kartaa milyan hal milyan waxaa ku xigo toban milyan waxaa leedahay ten milyan ten millions waa toban milyan waxaa leedahay ten milyan qaybtan kalena saddexaad waxaa loo yaqaanaa boqol milyan oo ah hundred million waxaa dhihi kartaa boqol billion oo ah hundred billion marka markaad sheegaysid tira ahaanteeda iyo qaabka ay tahay waxaa leedahay koowaad tobanaad boqolaad kun toban kun boqol kun million toban million boqol million marka qaybsada waa milyankii marka qaybta waxay u taagan tahay milyankii haddii marka qaybta milyanka ah oo hadda aan soo sheegnay aan ku dabaqo qaybtii tira ahaanta ahayd tusaale ahaan hadda saddexdan qayb aan soo sheegay qaybtan waxay u taagan tahay hal milyan qaybtan waxay u taagan tahay toban milyan qaybtan waxay u taagan tahay boqol milyan milyan waxaa ku xigo bilyan milyan waxaa ku xigo bilyan tan waxaa loo yaqaanaa bilyan waa hal bilyan waa bilyankana waxaa raaci doonto sagaal eber aa raaciso sagaalka eber waxay ka imaatay saddexda hore oo ah boqolkii saddexda xigto iyadana ay tahay kumanaadkii saddexdana loo yaqaano milyankii halkan ay tahay bilyan marka kan waxaa loo yaqaanaa bilyan sagaal ibra raacday qaybta kalena waa toban bilyan sidoo kale qaybta waxaa loo yaqaanaa boqol bilyan marka bilyanka waxaa la raaciyaa sagaal eber haddii aad aragto sidoo kale xisaab ka kooban sagaal ama lambar kale raacsan waa inaad soo tirisaa mar koowaad kadibna ogaataa meesha ku eg tahay ama tirada ay tahay hadda haddii aan qorno qaybtani kadibna aan sheegi doono xisaabtan waxa ay tahay tusaale ahaan qaybtan ayaan qoray in la sheego ayaa la rabaa waxyaabaha markaasi u taagan tahay ama in la aqriyo dadka badanaa waxay markaas aad u fahamsaneen qaabka wax loo aqriyo ama aqrinta ay tahay kow labo saddex afar shan marka qaabka markay u qoran tahay waana isugu xirtaa saddex saddex kow labo saddex waxaa loo yaqaanaa boqolaad kow labo saddex waxaa loo yaqaanaa kun kow labo saddex waxaa loo yaqaanaa milyan kow labo saddex waxaa loo yaqaanaa bilyan hadda marka casharkeena bilyan uu ku joogaa intaasaan qornaynaa marka
marka inta markaan qorto oo qaabkaas u kala gooyo bilyinka fiira, markaas sagaal ayaa raacsan. Sagaal tira haddii intaan sagaal tira waaye waxay ka bilaabanaysaa bilyan. Marka inay bilyan tahay iyo inaysa wax kala tahay waxaan ku dareemi karaa, waxaan isugu xiraa saddex saddex. Kadib waxaan leeyahay saddexdan hore waxaa loo yaqaanaa boqolaad ayay ahayd, saddexdan kalena kumaad ayay ahayd, saddexdan kalena million ayay ahayd, saddexdan kalena waxay noqonayaan marka bilyan waaye. Tiradan waxay ka bilaaban doontaa bilyan ay ka bilaabanayaan. Waxaa leedahay 484 bilyan, 548 milyan, 984,000, 374. Qaabkaas marka u akhrinaysaa. Haddii laakiin nidaamkan aad u sameynin oo saddex saddex isugu xirnin, inaad akhriso kugu adkaanaysaa. Marka haddii aan marka aan tiradani aan fududeeyo ama aan kusoo hoos qoro, mid kasta waxay tahay magac ay tahay. Tan waxaa loo yaqaanaa koowaad. Tan waxaa leedahay koowaad, saa u fahantid, taas waa koowaad. Tan xigta waxaa leedahay tobanaad. Tobanaad qaybta waxaa loo yaqaanaa tobanaad. Tobanaadka waxaa ku xigo qayb loo yaqaano boqolaad. Tan waxaa loo yaqaanaa boqolaad. Boqolka marka waxaa ku xigo kun. Waa hal kun waaye, ka marka kun ay u taagan tahay. Kunka waxaa ku xigo toban kun. Toban kun. Toban kun waxaa ku xigo boqol kun. Boqol kun. Kunka markaan dhameeyo kun maxaa ku xigo? Waxaa ku xigo milyan. Inta waxaa leedahay waxaa loo yaqaanaa milyan. Waa hal milyan waaye, milyan. Qaybtan waxaa ku xigo toban milyan. Toban milyan. Waxaa inta u dambeysa saddexdan qayb boqol milyan. Boqol milyan waa boqol milyanaad. Milyan waxaa ku xigo bilyan. Inta waxay noqonaysaa hal bilyan. Hal bilyan. Qaybtan waxaa leedahay toban bilyan. Toban bilyan. Toban bilyanna waxaa ku xigo u dambeeyo boqol bilyan. Marka waa inaad qaabkaas ku dabaqi kartaa. Kadib waxaa ogaan kartaa xisaabtani wax ay tahay mise ay u taagan tahay. Marka qaybta hore markay qaabkan u qoran tahay waana akhrin kartaa mise sheegi kartaa. Tusaale hadda waxaan ku qoraa hal qayb, inaa marka xalin karto halkaas qayb isku day mise akhrin karto. Tusaale halkan ayaa waxaan ku qoray xisaabtan, inaa akhriso isku day hal mar fiidiyoga boos dheh ama celi, kadibna inaa akhriso ayaa lagaa rabaa oo aad isku dayda insha allah. Xisaabta hal mar isku day inaa keeni karto. Akhriskeedana waxaad ku soo reebtaa qaybta commentiga meesha u dambeyso ama tirada ka bilaabanayso kale. Waxaan filayaa inaan boos dhahday. Qaabku waa akhrisina sax inay tahay, in kale iska hubi. Marka xisaabta marka qaabkan u qoran tahay waxaa loo akhrinaya mar koowaad, misena leedahay inaan inta kasoo bilaabo saan u ogaado xisaabta meesha ku eg tahay. Laakiin haddii aad fahantay saddex saddexda qaabka isugu xirmaan waa sheegi kartaa. Saddexdan waxaa loo yaqaanaa boqolaad, kumaad, million, billion. Marka saddexda horeba waxaa leedahay boqolaad waaye, saddexdan kalena waxa leedahay waa kumaad, saddexdan kalena waxa leedahay waxaa loo yaqaanaa million, saddexdan kalena waa billion. Haddaadan taas fahamsaneyn inta ka bilaa marka koowaad, tobanaad, boqolaad, kun, toban kun, boqol kun, million, toban million, boqol million, billion, toban billion, boqol billion. Kadib waxaa ka bilaabanaysaa boqol billion oo waxaa leedahay 748 bilyan, 484 milyan, 349 kun, 758. Qaabkaas ayaa oo akhrinaysaa qaybta iskalena. Marka xiisadii maanta ama casharkii maanta wuxuu ku saabsanaa milyan iyo billion. Milyan iska waatan waa hal milyan. Intaan 10 billion, 100 million ama 100 milyan. Sidoo kale waan sheegay eberka meel ay ka imaatay, saddexdaana waxay ahayd boqolaad, saddexdaana kun, kadibna waxaa soo gashay milyan. Soo gashay waxaa ku xigo bilyan, waa kan hal bilyan. Inta waxay noqonaysaa 10 billion oo ah 10 billion, iyo 100 billion oo ayadana ay tahay 100 billion. Casharka waxaa idin soo gudbinay anigoo ah Cuse Cabdiwahaab. Insha allah channelka casharada kala socotaan waa Aqoon Korers Online Academy. Waxay noqon doonaa casharada kuwa markaa si taxane ah oo aan soo gelin doono bejka. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.